anigoo murugaysan runtii la yaabay wax dhacay ayaan soo baxay gurigaani mid waxa go'aansaday inaan cidna u sheegin subaxii hore aan baxo aan tago maxkamadii lagu meeriyay oo aan xaqiiqda ka soo gaado xaqiiqdii habeenkii waan seexan waayay waxaan ahay gabar 2 sano la qabo haddana cid inay qabta ii sheegtana ay jirin waxaa igala sii muruga badnayd anigu waxaan ka soo jeedaa qoys culumaa oo runtii diinta faafiso sidaa ay tahay hal qof oo xataa ma aragta meherkaaga waa saxay dhahay ma jirin aabbahay familkay eeddo iyo wiilkay intaba waxay igu noqotay arrin murugaa habeenkii dhan walbaan isu gadiyo waxay iga imaan waayo hurdo waxaa waqtiga sugada waxaa bari waaga waan baxay waxaan aaday meesha meherkaygii ka dhacay 2 sano ka hor meesha markaan tagay waxaan goostay boono meel aan lay fadhiisiyey waxaan waqti sugaba waa la yimid waxaa la dhahay halkee u socotaa waxaan ku dhahay waxaan rabaa culimada wax meheriso markaa waxaa lagu yiri adigu hal qof aa tahay haddii aad dood iyo wax dacwaha qabto qaybtaas kale xafiisyaas kale aad waxaan ku dhahay maya aniga 2 sano ka hor ayaan meeshaan imid waxaana rabaa culimadii imeherisay ayaan rabaa inaan la kulmo waxaa doodna dhex martay aniga ninka waayo wuxuu isku dayay ninka qaybaha kale ee dacwada inuu igeeyo aniguna dacwo uma soconin ee waxaan u socday culimadii imeherisay inaan su'aalo soo weydiiyo halkaa waxaan wada doodnaba dadkii isku soo baxay waxaa la yiri maxaa dhacay waxaan ku dhahay marka luqadda itoobiyaanka anigu waan aqaanaa waxaan ku dhahay anigu 2 sano ka horaan halkan imid culimadii ima herisay ayaan rabaa inaan su'aalo weydiiyo ee qof dacwaan u qabo ma leh culimadaasaa rabaa in lii fasax ugu dambeyntii waxaa la yiri waayahay gabadha soo fasax way soo fasaxay idahan soo galay kursi fadhiisaa la yiri kursigan fadhiistay ugu dambeyntii markii lii soo gaaray ayaan waxaan ku dhahay anigu waxaan idin imid 2 sano ka hor ayaan halkan imid halkan waxaa u imid barnaamij line lagu xareynayay meherkan marka hore waxaa lagu sheegay mid feeg inuu yahay shalay maamooyin waxaan ka maqlay meherka meeshaan inuu sax yahay oo dad badan ay isu guursadeen arrintaasaan u imid oo walwal iyo murug igu haysa inaad ii xaqiijisaan horta meeshaani waa meel dad muslimka isugu imaadaan oo dadka muslimiinta lagu meheriyo hadday yihiin soomaali hadday yihiin itoobiyaan intaba waxaynu nahay dad muslimiin ah nikaax xalaal ah oo dhab ah ayaa meeshaan ka dhacay meher xalaal ah ayaa lagugu qabaa aadaan u murgay waxaan isku dayay inaan si walba wax ugu sheego laakiin waxay ilaaheen gabadhayna isdaji haddii ninkii uu kaa tagay noo sheeg laakiin muhiim nikaaxii kugu dhacay waa nikaax xalaal ah waxaa tahay marwo la qabo anigoo ilina iga timaaday aadaan u murgay inay ila yaabeen ayay waxay igu dhaheen gabadhayni aabbaha lambarkiisana sii aabbahay rabnaa inala hadalno waxaan ku dhahay maya xaqiiqdii waxaan si qaldanay ku dhaceen laakiin insha allah waa xalismi doontaa waxay igu dhaheen muhiimadda gabadhayni waxaa tahay gabar muslimada ilaahay ka baq nikaaxa lagugu qabane waa nikaax xalaal ah wax feeg la yidhaahdo ma jiro laynkiina waa idiin gooni laakiin meherka meeshaan ka dhacay waa meher shareecada islaamka lagugu meheriyey sidaa ula soco gabadhayni anigii anoo murugaysan xalay haddaan seexan waayo hadda iga daran waayo xalay waxay nafteyda ku sisabayay culimmada markaa u tagto oo wixii jira u sheegto inay dhihi doonaan waxaan wax jira maaha laakiin hadda haddii la yidhi nikaaxani waa nikaax xalaal ah oo dhabaa ninkaas uu ku qabaa mar waan fadhiistaa mar waan ooyaa aadaan u murgay xaqiiqdii waayo waxaan ahay qof la qabo aana cid ma aragtay ila wadaagta in la iqabo layna ixtiraamin ma aragtay qof la qabo anigana u ixtiraamin qof la qabo intaba waxaan suubiye ayaan garan waayay waxaan awooday keliya inay ilan iga qabato aan iska tiro intaan jidka soo socday ayaan go'aan qaatay waxaan dhahay wax walba oo ilaahay qadaray ayaa kugu dhacay shalay soomaaliya waxaa lagaaga soo waday leena lagugu wadaayaa maantayna waxaa tahay qof la qabo cid bid aadana oo kuu ogna ma jirto waxaad ka dhalatay qoys culimo ah hal maalin kumayna dhihin waxaa tahay gabar la qabo nikaaxii lagu soo nikaaxay waa mid xalaala ciddii dhahda ma jirto eedadeeda maraykanka ku maqan sidoo kale wiilkii leenka ii xareeyey sidoo kale weligay iskuguma imaanin waxaan wax sax inuu yahay waxaan go'aan ku gaaray inaan afkayga xirto cidna aan la wadaagin maalinta aan baxo maraykanka tago inaan maaragta wixii markaa xal aan suubin karo aan suubiyo wuxuu waqtiga jiitamo aniguna aan noqday qof murugaysan waayo dhalinyaro badan ayaa ishu kaansanaayo oo waxay ogyihiin inaanan qof la qabinahay laakiin xaqiiqadii anigu waan ogahay marwo la qabo inaan ahay waxay dantoy baday wiil walbo ay la hadlo inaana awoodin inaan la hadlo ninka i qabo oo xaaskiisaan ahayn ima ogo inaan xaaskiisa ahay reerkaygana gabadhooda inay marwo tahay oo la qaba ima ogo cid aan waxu sheegtana aan awoodi waayo wuxuu waqtiga socdo anigu waa iska murugaysnaado
waxaa la gaaray 7 sano ayaan Itoobiya jooga oo inta mar balaynka waqtigan inta wadooyin badan u maray inta badan Mareykanka leenkiisa aad u isaga dibadeeyay laakiin anigu rajadeeda waxay ahayd markaad Mareykanka tagto waxaad xalin karto xali arintan seedhankaaga marto in waxaan ahaa qof murugaysan waaye gabar la qabo aan cidna ogeyn weydi badan taa ida kaliyo marka qaarna ilaahan ku xamdiya anigana aan u ogaan lahayn oo aan iska shukaansan lahaa nolol iska subsan lahaa waxay ahaayeen mid dib badan wuxuu waqtiga socday 7 sano kadib waxa ii hagaagay leenkii waan baxay Mareykanka tagay markaan Mareykanka tagay waxay soo wajahday cabsi hadana yaad u sheegtaa yaad ka qarisaa waxaan noqday qof aan wax farxad haysanin oo murugaysan waxaan Mareykanka ku bartay asxaab badan oo gabdho badan waxay maskaxdayda tustay inaan wareysto dadkii si aqli aan u wareysto waayo marna waa baqaya marna waan xishoonaya waayo 7 sano ayaa waxaan qarinayaa inaan marwo ahay inaan aniga ogahay laakiin dadka ay ogeyn waxaan bilaabay gabdhihii inaan wareysto badan waxaan ku yiri abaayo adigu sidee Mareykanka ku imaatay waxay igu tiri aniga fiwaan dhanka imid leenkan inaan la iga gaday okay waxaan ku dhahay ninkii lagaaga gaday siduu kugu soo dacwooday waxay tiri wuxuu imaaday aan roo imaaday ismihirsanay meher beenan subsanay aroos beenan subsanay 3 sano kadibna wuu ii hagaagay leenkii waan imid oo ninkii lacagtiisa la siiyay waa ku kala tagnay okay abaayo markaad imaatay ileen wali meheriya tiri aroos aan dhigtay markaad Mareykanka imaatay adiga ninkii ma kala tagteen markaas ay gabadhu waxay igu tiri abaayo maxaan kala tagayna meherka feegu ahaa arooska feegu ahaa hadaan imid danteedan qabsaday kadib muddo kadibna ninaan isbaranay intay oolaadaan leeyahay oo nin ay qabo ninkaan lacagtiisu qaatay magaaladan kala galnay waxaan naftayda ka dhaadhacday inaan anigu ahay gabar nasiib badan waayo 7 sano ayaan ma aragtay murugaysanahay laakiin waxaan inaan shukaansanay laakiin waxaan dareemay gabadhan inay wada qaldan ku socoto waayo meher xalaal ah ayaa inta badan dadka waxay weeystaan inuu yahay mid feega ayaan murugooda waayo waxaan dareemay dad iga daran inay jiraan intaas kumaanan ekaanin waxaan isku dayay gabdh kale inaan wareysto waxa aad iga yaabisay gabar wadadeedii soo martay oo Itoobiya idan laga keenay waxay igu tiri aniga Itoobiya ayaan aroos ku dhigtay oo Itoobiya lagu soo meheriyay gabar walba waxay leedahay marka meher feega ayaan Itoobiya ku soo subsaday wadadii aniga aan shalay maray ayay soo martay waxay kaloo igu dartay inay reer leedahay oo maanta qoys dhisanay tahay oo cunugu u joogo ninna uu qabo waxaan weydiiyay abaayo ninkii hore ee ma aragtay Itoobiya aad isku meersateen marka halkaan imaatay ma ku furay waxa tir maxay ugu furaa meherkaaba wuxuu ahaa mid feeg waxaan ogaaday marka dad badan oo ma aragtay dibadaha la keenay oo meher xalaal lagu keenay laakiin iika ay aaminsan yihiin in ma aragtay waxa feeg yahay aniga runtii waan walwalay waan murugooday waxaan qariyo ee wuxuu waqtiga socday 7 sano ayaan waxa ahay xaas la qabo cid ii ogni una jirin waalidiinteyda mooga eedadeyda mooga wiilkii leenkay keenay mooga oo aan iswacno oo aan wada hadalno agtiisa kamiyihii xaaskiisa reerkayga xaas la qaba kamiy anigoo keliya og marmarka qaar aan wiilka wada sheekaysanayna waxaan ku dhahaa ii ducay waan hubaa ducadaada in la aqbalaayo anigana waan ku cafiyay waxba kuma qabo markaasuu leeyahay aniga mar walba waan ku ducaynaa laakiin maxaan kugu cafiyaa maxaadna igu cafinaysaa inaan wejigiisa fiiriyan qalbiga ka hadlaan waxaan lahaa inaan 7 sano xaaskaaga ahay adiga ma ogid laakiin hubaal waxaa inaan aniga xaq kugu leeyahay adiguna aad xaq kugu leedahay laakiin anaga haddaan Soomaali nahay xaqiiqdii wax walba waxaan ka dhigannay feeg wax walbana waxaan ka hormarinaa leynka ma dareemaynin xaqiiqdii mar walba waxaan qof qalbiga ka holaca anigu waxaan noqday qof 7 sano murug ku nool xaas la qaba ah cidna aan ogeyn dad badan oo Soomaaliyeed ee dhibaatadaas ay ku nool yihiin oo caruur ay ku dhasheen shalay iyo meher xalaal ah soo maray ayay markay dibadda imaadeen meherkii waxay ka dhigeen wax feega oo maanta qoysas ay leeyihiin oo maanta reere ay leeyihiin arintaas waxay u noqotay arrin muruga aniga way haysataa laakiin anigu dadka waxaan kaga duwanahay aniga waan is ilaaliyay waan is xakameeyay waayo Ilaahay ayaa igu toosay anoo 7 sano waxba aanan ogeyn maamooyinkaas sheekaysanayo ayaa runtii wax iga soo dhaxbaxay oo aan ku xaqiijiyay laakiin xaqiiqdii dad badan ayaa godkaas ku dhacay oo meherkii xalaasha ahaa feeg u maleeya maantina caruur ku dhalay marka qasadan waxaan u soo gudbiyay 2 mid si bulshada Soomaaliyeed arintan jirto sida loogu hor istaagi lahaa qof walba lagu baraarujiyo tan 2aad anigu waxaan rabaa inaad ii ducaysaan talana isiisaan waayo qof 7 sano la qabo aanama aragtay qofba la ogeyn
meelan ka bilaabana waa garalay waay reerkeega waa dad culuma ah san wax ugu sheega ayaan way mar waan xishooda mar waan baqa runtii waan murugoodi 10 sano wax qarinaya waxaan kala rabaa dadkan bulshada Soomaaliyeed ee dhibaateysan oo maartii iko xasas mihir xalaal lagu qabo niman kale isku guursanay inaad ma aragto gaarsiisan waxaan ku dhahay walaashay waa arinaad xun waa qof dumar ah oo 10 sano ninka qaba xataa aan ogeyn waalidiintiidan ogeyn oraga Soomaalida markay shukaansan ana awoodin in ma aragtay in shukaansato iyada oo in la qabo 10 sanaad qarisay qof dumarna atoo waqtiga uu kugu socdo runtii waa arinaad xun waa arinaad muruga badan had kale oo ii sheegtay gabadha badan oo aad wareysatay wadadii adiga aamartay lagu soo meheriyay haddana markay qurbaha imaadeen niman kale iska guursadeen maanta reere ay leeyahay caruur xitay ay dhaleen arinaad muruga badan oo la rabo bulshada Soomaaliyeed iyo culimada iyo saxaafadda intaba inay isaga kaashadaan arintani waana runtii arin aad u muruga badan waxa dareemaysa dad badan oo qurbaha ku dhashay in ma aragtay hadii diin ahaan loo fiiriyo wax badan ay qaldayeen marka waxaan leeyahay horta adigu marka koowaad waxaan ku leeyahay wixii diintaada wax u dhimaayo naftaada wax u dhimaayo inaad qarsato ma qurux badna waayo maanta waxaa tahay maray la qaba nin kale ma shukaansan kartid kuma guursan kara ninkii ku qabay oo 10 sano ku qabo isaga ma ogo wuxuu ka dhigtay wax feega adiga ogaaday ogow dambiga inta badan inaad adiga yeelanaysay sababtu waxay tahay waalidkaaga haday ka hoos baxday dadkan ay ka hoos baxday ninkan 10 sano ku qabay uuna ogeyn laakiin adiga Ilaahay ku ogeysiyay Ilaahay ku dareensiyay adiga waxa laga rabaa walaal macaan inaad u sheegto waalidkii iyo ninkii wali waxaad ii sheegtay inaad wiilka isku fiixantiin aaday kugu sahlan tahay inaad u wacdo meel la fadhiisato aad ku dhahdo walaal aniga 10 sano ayaan waxan qarinaya oo aan murugaysanahay adiga dartaadan xabsi ugu jira markuu ku dhaho walaal macaan maxay tahay xabsi ayaad u sheegaysaa leedahay shalayto markaad aniga adiga Itoobiya isku meherseenaynay aniga waxba maanan ogeyn 2 sano maray ka soo wareegatay maamooyin sheekeysanayo gabadh ma aragtay hore loo meheriyay waxay sax inay noqdeen hadii aan baxay oo meeshii labadeena lagu meheriyay 2 sano kadib aan tagay xaqiiqda waxay noqotay in nikaaxa uu ahaa nikaax xalaal ah culimo in meheriyeen oo nikaaxina ma jiray oo yahay waxaan intaan u qarinayo waxay tahay aniga waxaan ka soo jeedaa qoys culimo ee dadayda adigu waad fahmi weyseen anigu waxaan noqday qof murugaysan mar waxaan isdhahaa sheeg oo markaad Mareykanka tagtaa sheegaysa hadaan imaadana waan sheegi waay walaal waxaa jira dad badan oo anaga naga daran maanta aniga nin kale ma aan guursanin laakiin waxaa jira dad niman inay guursadeen owlaad dhalay oo ma aragtay maanta xaaladooda harisay tahay marka walaal aniga waxaan ku dhigi lahaa u sheeg ninka xaqiiqda banaanka keen waligaa iyo Allaha wixii saxda ah ka gambanin bulshada Soomaaliyeed ee maaragtay nikaaxa suubsanaayo oo markay qurbaha tagaan niman kale iska guursanaayo xaqiiqda waxaan leeyahay diinta wax lagu ciyaaro maaha dhaqanka wax lagu ciyaaro maaha nikaaxa wax lagu ciyaaro maaha waayo ilmahaas dhalanayo waxay noqon doonaan ilmo maaragtay lagu dooda wax walba inaad isku hubsataan Ilaahayna ka baqdaan culimada Soomaaliyeed waxaan leeyahay war dadkeena waxay u baahayeen in la baraarijiyo war dadkeena waxay u baahayeen diinta in la fahansiiyo dadka social media wax ku gudbiyo war waxyaabo qaab daran waad gudbisaane arinta loo baahan yahay ee jirto aan gudbino si dadkeena aan waxba ogeyn aan xaqiiqda ugu sheegno waayo maanta waxaa laga yaabaa caruur badan inay ku dhasheen nikaax labaad oo aan maanta nikaaxii horena uu taagan yahay sidaa daraadeed qaasatan dadka qurbaha jooga waxaan leeyahay nikaaxii horo taagan ha fududaanin iska xaqiijiyo waxa iyo idin muuqanin kaliya inaan laynkii aad hesheen dibadda aad tagteen ogow maalin walba habeen walba inaad dambi ku jiraysid haddii nikaax xalaal ah shalay lagugu soo meheriyay adigoona lagu furin nin kale aad guursato waxaan leeyahay bulshada baraaruga walaal qalbiga Allah ku qaboojiyo xaqiiqda weligaa iyo xaqaha ka gambanin wiilkaa la fadhiiso haddii labadiina isfahantaanna waa shay wanaagsan oo ma aragtay ilaa waa ninkaagii ku qabo 10 sano aan ku ogeyn haddii ma aragtay aad laba qof oo israbintiin waxa idin banaan wadadi kale oo kala tagi kartaan laakiin muhiimaddu waxay tahay qofka ugu horeeya la fadhiisanaysa inaad ka dhigto wiilkaan 10 sano ku qabay aanan ku ogeyn haddii aad nolosha isku fahantaan waa arin wanaagsan haddii aad ma aragtay isku fahmi weyseen isaga reer kale uu leeyahay ama nolol kale uu leeyahay waxaa suubin kartaan wadada saxda ah aad ku kala tagi kartaa si maaragtay adigu nolol wanaagsan aad u suubsato gabadhaan muddu waa inta asxaabteeda qiimaha badan gabadhaan walaasheena ah talana siya una duceeya midda kale bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay arintani ha lagu soo baraarugo waan ka hurudnaa runtii waana arin xaqiiqa oo jirto waayo gabadhaan 10 sano haysata
إلهي يا توصي لبسنا إذا القبر تلاذ هذا يفكر كهذا قروح ذو بدن قبلنا ولا شيء نقيت قرار قصية أنا أدعينه إنه إلهي قلبي وقبضي تبصنا مرول القبر أنا عندنا وجه هذه ودي بدن تاعي هدوية المقال كبر يروح كعود سنة ناس سبسكرايب صارته ونشر جريس أصحاب هذا لا جو أي مهم وأيدي ركيلين ولا لها قيمة قدر أنت يشرفت مدن إلهي كسوك وهيك سلم مرون هير كان سو جارسي وحكوا صعنا وضدي أنكو جار لهن بقول كنا سبسكرايب وأنا جيني إن القيب كان غندنت أصحاب هذا نأشر جرين دوت سي إنت أنا جو كبرن أنا وعد بقول كنا سبسكرايب وجارنا لا جو مهم وأيدي ركيلين خل كان قد عوني سو هيك سي أنا جو صبر عار مرول بو حيد الله هاي هقول استجعلك حقول استجاب halkani wa hooyiga qisooyinka ahigsi number 1 mar walba waxaan ku soo gudbiya qisooyin xaqiiq ah kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar ku lahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo hadii aad ku cusub tahay channelka fadlan subscribe noo dhex una share gareeyaa asxaabtaada haylobin page kana inaad follow noo dhahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guuleysto jacaylka waanigu waa subar carab.